dadka ha loo turo dayarta ha loo turo hoosa loo fiisho mudanayaasheena qaar ka mid ah waxaan ognahay wadamo horumaray bay ka yimaadeen mushaaraadkooda boqolkiiba konton canshuur bay ku bixiyaan halkaana waxay ku diidan yihiin boqolkiiba shan waxa weeye dad baa wax bunbuulinaya dad waxna raadinaya dadka wax bunbuulinaya ninka madaxweynaha ka mid yahay sababtoo asagoo ah ninkii taagnaa u dhahay jaajlina waa ka raali gelinaya wixii dhibaataha ka yimid haddii aanay canshuuri jirin macnaheedu wax weyn dowladdu ma jirto haddii aanay dowladdu jirin ama aynu ka hornimaadan canshuurta dowladdana macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan muwaadiniin ahayna xildhibaanada badan oo naga sii fog baa jira meelahaanu ka nimid amba aan isku meel ka nimid laakiin isu haystaa inay deegaan yihiin intaasi waa kaftan dalkeenna waxaynu nahay cashless society waxaa la isticmaalaa lacagta laysugu diro moobilka inta badan ama mobil maniga waxa la yidhahda marka ay saa tahay haddii aynan la iman nidaam la jaanqaadaya mobile maniga oo aynu canshuuraha ku ururino waxay u muuqanaysaa inaan ahayn dad siriyasa ayay u muuqanaysaa marka waa lagama maarmaan in sida aynu canshuuraha u qaadno aynu casriyeyno taasi waxay horseedaysaa hufnaan bay horseedaysaa musuqo yaraada bay horseedaysaa dakhliga oo kor u kaca ayay horseedaysaa waxaa ekayd in golahan aynu kaga doodno oo aynu ku gorfayno sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda sidii canshuurta loogu baahan lahaa dalka oo dhan iyo deegaanada aynu ka nimid taas baa ekayd taas bay tahay in aynu xil iska saarno dhammaanteen dowladdu inta tamarteeda way dadaalaysaa waxaa jira canshuuro badan oo dalka oo dhan laga qaado oo aan ku koobnaynin deegaano gaara baa jira xisaab xirka halka lanoo keenay uu ka muuqdaa miisaaniyaddeenu ka muuqdaa canshuuraha anigu wasaaradda isgaarsiintaan joogaayo low iyo cabdoolilaa raaskanbooli shirkadaha isgaarsiinta ee ka diiwaan gashan waa la canshuuraa canshuurta way bixiyaan marka sektaro kale oo dowladdu dalkoo dhan canshuuraha ka qaadaana waa jiraan inaynu baahino oo casriyeyntu qayb bay ka qaadanaysaa in canshuuraha la baahiye inaynu ka hawlgalno ayaa eeg waxaa mararka qaar soo noqotay in laysku qabsado canshuurta intee laga qaadaayo gobolka banaadir iyo lahaanshihiisa sidee loo kalaya dee ayaan dhihin waxaan arkaya gabdho yaryar oo tiktok wax iskale loo xirxiraayo gobolka banaadir yaale hadiiba mudanayaasha ay ka hadlayaana gobolka banaadir anaa iskale ay leeyihiin maxaa gabdhahaas yar iyo wiilashaas yaryar laga rabaa halkaanaba baasha ka hadlaysan tahay markaana waxaan leeyahay arrintaasna gobolka banaadir waa caasimadii ummaddan waa astaan qaran waa meel soomaaliya dhan ay wada joogto kuna filan laguna mateli karo marka waxaan isleeyahay waa lagu kala badnaan karaa laga yaabo sida horey loo sheego waa lagu soo kala horeyn karaa laakiin lama kala laha marka taas aynu qaadana mudanayaal gobolkaani caasimadan way nagu filan yihiin ummadda soomaaliyeedna way u wada baahan tahay caasimad iyadaa u baahan marka taas intaasaan ka dhihi lahaa haddaan usoo galo qodobka laga hadlayo waa canshuurta cabashooyin baa jiray idaacadaha iyo media aan kala socnay mudaharaadii sidoo kale socday markaad dhegaysatay kuma aadinayn arrintaas dadka soomaaliyeed ganacsatada inay diidayeen canshuur inay diidayeen ma ahayn waxay ka hadlayeen waxay ka hadlayeen waxay tahay caqabado kaloo haysto oo ganacsigooda iyo isu socodkooda iyo dhibaatooyin waddooyinkii ka haystay ahayd laakiin ma ahayn bulshada soomaaliyeed kuwa diidan inay canshuur ay bixiyaan oy dowladdooda canshuur ay ku bixiyaan uma malaynaya inay wanaagsan tahay mudane intuu halkaan soo istaaga inuu bulshada soomaaliyeed iyo annagaba noo sheegay canshuur in la qaado haq ma aha waana baadil in la dhahaa aniga lama wanaagsano dowlad kuma dhisnaan karta dee canshuur la-aan waddankaynu waxaan la soconaa boqolkiiba 70 miisaaniyadda aan maanta halkan ku fadhino oo dowladda lagu maamulo waa taakulo oo adduunka lagu taakuleyo taakuladaas waa canshuur bixiyaal oo muwaadiniin waddamadooda intay ka soo qaadeen ayna siinayaan
إلا أنت إلا إبن مسين كرامرك بقولك بتدواتر مين وناكسنين إنا نسكو فلمان قارنو مشارات كيري ومشارعي إلا أن هذا وحالة لتعالى ومشارات كيري ودن كان هرمري باسمه باهية حيدانا نشور لبحن سيدي ودن كان ديبو قد اسمه سيدي دول النموية نقصوا لغن كرتا يكو أتكان كرتا مدن يال قولها أن كجر هذا أن كشر سنة هي واضيق أي نقدر دي دولت كاملة صاحبين الصومالي كراسة أن كفت إنه واضيق أي نقدر دي دولت صومالي دولت صاحب لنا صومالي إلا أنت إلا كسو عن كرنا سيداس كرسي إميس إيوري ونوض سينا كده هجرنو إلا أنت إلا بلشير الصومالي إدو من المنور الصومالي كسو سو عن كرتا وعن سيدي وحال لقاري حلقا كدد بلاهين حيرك نوع عاسة مالين إلا بلغة نقود بكرو لكن إنا ندب إسوه فلان مشارات كينا نبهنو وحال نسو عطين دي بهورين تسو عطين كده عين قحوق بلك إلا ما قلب كسيدا تروض إنت إلا إلا يكررت waxay u baahan yihiin miisaaniyad Soomaaliyeed dadka ay difaacayaan waa Soomaali markaana waxaan aaminsanahay anshurtu waa jiritaanka dawladnimo ee koob ka tahay la'aanteedna maba socon karto mudanayaasheena qaar ka mid ah waxaan ognahay wadamo horumaray bay ka yimaadeen mushaaraadkooda 100% konta anshur bay ku bixiyaan halkaana waxay ku diidan yihiin 100% waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeedna arintaas inaan dhigeyo sheegno mo wanaagsan inaan inaga soo sheegno mo wanaagsan hadii wadamadii iyo aan tagnay ku bixinayna 100% 100% 100% wadankeena aan u quri weyn waxaan isleeyahay ma aha fikir wanaagsan fikirkaas anshurtu muhiimadu ay leedahay qof kasta fahmi kara wasiirka uu sharxay oo maalin dheer wuxuu ku sheegay 1984 in 100% dawladda xilligaas ay soo dejisay waxaan leeyahay yaani idin lugayn ganacsatay qof isagu dan gaar leh ama siyaasad gaar kale cashuurta dawladdu ay ururinayso ay ku bixinayso horumarka ama shaqaalaha mushaarkooda waxaan hambalyeeyay ogaad inuu dirayaa gobolka Banaadir iyo wasaaradihii kale ee khuseysay tabashooyinkii ka soo yeeray ganacsatada inay si degdeg ah uga jawaabeen waxyaalihii ay ka cabeenayeen iyo codsiyadoodiina ay si degdeg ah u fuliyeen gaar ahaan dhalinyarta ku ganacsata bajaajka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa tallaabada quruxda badan ee ay qaadeen gobolka iyo wasaaradda ay khuseysay haddii aanu soo noqdo cashuurta cashuur hadduu isweydiino waa maxay cashuur waa dawladnimada asalkeeda waa shidaalka ama awoodda ay ku dhaqaaqdo dawladda maamusha ay ku horumariso mashaariicda iyo adeega bulshada dadka loo qabtay ee dalkaas ku nool haddii aanay cashuur jirin macnaheedu wax weyn dawladdu ma jirto haddii aanay dawladdu jirin ama aynu ka hornimaadin cashuurta dawladdana macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan muwaadiniin ahayn oo aynaan dalka la jecelo kala ahayn cashuurta iminka ay dawladdu hirgelinayso ee gadista waxay ku qotantaa sida laga wada dhawaajiyay xeer ay dowlad Soomaaliyeed soo saartay sida la sheegay 1984 waa la soo saaray xeerkaas oo aynu nagu xoojinay ayaa dalka xeer u ah oo soconaya ilaa inta xeer kale oo beddelo la keenayo ama meesha laga saarayo taasna sharciyadda cashuurta gadistu waynu isku wada waafaqsanaynay halkaas ay ku jirto ay xeer ku taagan tahay haddii aynu isbarbar dhigno qiimaha la qaado oo ay xukuumaddu 100% ka qaado ganacsatada dalka ka ganacsata run ahaantii waa qadar yar 100% marka loo eego dowladaha jaarka ee aynu naqaano marka laga yimaado dowladaha waaweyn ee jaarka inta ay qaadaan deegaanada Soomaaliyeed gaar ahaan deegaankan aan ka soo jeedo ee Soomaaliland cashuurta gadista ee laga qaado ganacsatada deegaankaasi waxa weeyaan 5.5 ama 5.5 ayaa laga qaadaa oo la ogyaho maaragtay jirta taasoo macnaheedu tahay inta laga qaado ganacsatada reer Muqdisho ama gobolka Banaadir ay ka badan tahay waxaan maqlayay
أما إنه وذا مغلينه اللي بعنا كده ذي عشرة ثانين كوجار ثاي قبل كبنادر إيه مقالة عاصمة دي مقدسو هذا الكاسين ما هذا الصحة سيدا عن الشيءين إيه لو يدوجي هنا مال كستا أو ما ملكي ترتل كسوماليات أما فدرال ها هذا فبنا ما رت فبنا كهذا دولة فدرال كام أكمل الحبنا هذا مال كسوم ما ملكي ترى إلا سيل إلا راس كمبودي عشر والا تعالى ما ملك ميشا شوغا ايا كتا هذا جنا ستدا ميشا شوغتا وحان الله يحي هذا الكاسي قف كيسكيري وقف عن دول مرين قف عن دول مريننا روحان تي دايلا مركا انتانا الحبسن انتانا حلين اسكا حبسو سيدا درتيد مجرتو عشورة كبار تاي عاصمدو عاصمدو وعاصمدو تلك الصوماليا وحي الله ده هاي مقام قيمة له وإنه عرر إنه إنه هذا نقول على شعب كان إنه المقام كده هيد جلنا وإنه كفر حسن إنه كل الله هاي وإنه كفر حسن إنه بالشفة ربنا يجوبته إسكت ضعف إن أنا لقى قاعدين كان عصت فضا دجانة تلف بلادنا الصومالي عشورة وحنا نريد إن لا يهاي مقدسه وحي سجارة وقعدة عشورة أنا قاعدين بيجانا كلا أنا مقالو إنك كلا أما ما بنا ذا كلا كتير تلك الصومالية تصالة هان هتان سوق عطو عشور تلو يا كنا عشور تدولي استهوى ذا أما إير سبيس تشارتس كام إير سبيس فيجا تيارة تدول مرتا بيجان كسيرة أما أوضل عشور تكسوه تا مقدسها قاطع تيارة تدول مرتا جروه أما كسمانيو عشور تكسوه تأير سبيسيا وحي كسوه دعا دا قسند الدولة دا حقا فدرالكا إفادي بيه دي مقالة المقدسة سيدا در كدو عن لا ولي هو هاد لهي مقالة المقدسة رونهان دي وعن لك افتما مقدسة وحي هاي ستان كفر حسن هاي المقام في عن وعنين مقالو انك تلاقي سومالي عنين العينين وإلا كن سغال بقول يكون تركي إلا كن سغال بقول اللي حين كأي تاي عاصمة تكرن كسوماليا وإن كفر حسن هاي هذا إذن الله عسلات غير مقدسون العاصمة لهاتان ومدى الصومالية فاسكريسان أما الهيسان وإذن الله كفتما يعني كوري كنا دا عاصمة دا مقدسو إنك عاصمة دا الوالا هرقيسة دا كسوماليا ملاها ديار رومائن عاصمة نقوته كروا ديار رومائن دين دي هذه قال إنه معلق على هيستان إسكت شكا وقول دمبين وحنقول شو دي بجيبين يا حكومة والله حساب ثمنا وحي قلتنا إلى ده وكسحنا وحي سحسنا إلى ده هنا وكل جرب تاجنا وقول رئيسه عشورة جديستا اللي هي الجرينة يو أمة الصومالية ولا نبغى بحشو هذه أدنى ما سنتين السلام عليكم فيها لكن مرك هذا يكتو هاوش اللي جاه اللي عشور ما هينة وحي هين هاوش كله oo siyaasadaysan marka shirkadooyinka waxa ka cabsanaya ajenda la soo diray marka soo wiilay xilwaanada waayo hadda goolka baraadir baa laga hadlay waxyaabo kala laga hadlay hawlo kala laga hadlay waxa soo dhayn waqti lagu lugay baahnaa waxa loo baahnaa in la saaro miisaaniyadda in la saaro waxa jeedaa in cashuuraha ta gobolka baraadir ee qoloyinka xiseenaya way soo socotaa hawshii su'aalo dhisayaa dad badan oo imkay soo haysteen ee deegaan yihiin waxa loo baahday inay noqon doonaan marti marka hal la suwayaa lagu degdegine waana la yaqaanaa sa lagu kala saaro anagu waxaan isagoo marti wanaagsan baanahay dad badan ma lagu soo biiri doono marka la suwareysana xildhibaanadeen badan oo naga sii fog baa jira meelahan ka nimid ama aan isku meel ka nimid laakiin soo haysta inay deegaan yihiin intaas waa kaftan waxa ka codsanaya xildhibaanada hawsha laga hadlayay cashuurta ahayd waxa ay idin la iska weydiiyay su'aasha cashuurta imisa laga dhigayaa xagee lagu bixiyaa ma kordhina qaanuunka cashuurta dib ma u eegnaa laakiin mar rabo ma ahayn in la yidhaaho cashuurta yaa la bixinay ummadda soomaaliyeed waxaan sheegayaa cashuurta hadii la bixin waayo taa macnaheedu waxa weeye dawladdu ma jirto fowdo ayna sameeyashaas fowdo dawlad la'aan ilaahay baynu ka magangalay waa inaynu garanayna wixii naga soo gaadhay iyo heerkii aynu gaarnay dowladaanta iyo in la hadayno ka soo kabsan laanahay marka qof walba ogow cashuurtu waa waxa kaliya tii wax lagu wado waxba la iska weydiin karaa taasi dhimaaha qofka xildhibaanka hawshiisa waxay tahay inuu weydiiyo
war xagee lagu bixiyaa see loo soo ururiyaa maxaa laga yeelayaa laakiin laga cashuuriyaa la bixinin ma raba meesha ma taallo dowladduna cashuur la-aan waxay wadi kartaa ma jirto xeerka 1984 ee cashuurta lagu shaqeeyo sababteeda dowladdu ma leh xildhibaanada iska leh waxaan rabay guddiga maaliyaddu inay soo gudbiyaan oo reform lagu sameeyo cashuuraha waxaa la rabaa in reform lagu sameeyo wax badan in dib loo eego laakiin shaqadaasi yaa iska leh innaga iska leh hadda maalintii dowladda qolada mooshinka soo gudbisay yuusuf gabadhi saaxiibkay hawshii uu soo qoray oo dhan dib baa loo eegay cashuuraha waa ogol in la bixiyo laakiin dhibtu waxay ka taagnayd hawl kale oo aan cashuuro ahayn ayaa laga hadlayay hawshaa kale ee laleeyahay waa cashuuro cashuur maaha dadka yaa la qaldin serviska laga qaado waxyaabaha kale waxay u baahan yihiin in dib loo eego laakiin cashuur maaha dib aa loo eego waxaa la yska weydiiyo baarlamaanka waxaa jira hay-ado iyo guddiyo u qaabilsan in hawsha ay ka shaqeeyaan dadka yaa lagu mirhaawanayo dib aa loo eego haddii la doonayo wax la saxo gaadiidka qaada alaabta maxaa cashuur ka galay gaadiidka qaada iska galay waa in dib loo eega xildhibaanku waa inu fahmaa waxa laga hadlaya mawduuc wuxuu yahay cashuur wixii kale soo raacana mar gaaraha laga hadlo si gaaraha looga hadlo taasi waa ta keentay in buuq badan uu dhasho khalkhal badanna aynu galno wax badanna layska weydiiyo hawshii laga lahaa in la saxana ay xukuumaddu ka jawaabaysana ee ay dadka muwaadiniinta ganacsada ay ka hadlashana khalkhal kale sii gelisay haddii ay jirto ganacsato ka cabanaysa hawlo kale waa la yaqaana meesha lagu xaliyo iyo saa lagu xaliyo inagayna saaran tahay xukuumadday saaran tahay waa in laysla eega laakiin cashuurta yaan la bixinin cashuurta in hadal la geliya taasi mid meesha taallaha ma qabanaysa maaha lacagta la qaadeen cashuur ahaynna waa loo baahan yahay waxyaabo badan oo serviska la qabto laakiin maxaa lagu qabanayaa intii loo baahnaa ma tahay mise maaha ma loo tartamin dilwaa ma tartamin su-aalaha la isweydiiyo laakiin wixii kale meesha ku jira la doonaya in laga hadlo si gaaraha loo soo bandhigo yaan ummadda khalkhal laga gelin ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa qofka yidhaaha cashuur yaan la bixinin waa qof ajende kale wata laakiin cashuurta see loo bixiyaa xaggee lagu bixiyaa ha laysla eego taas waa dowladnimada iyo istixsaabtanka waa in annagu waa idin waaninayna maahan inaynu ka soo horjeedin haddii dhacdo oo ay dhacdo in sidaan arrintu ku sii socoto waxaan maqlay maxamed siyaad barraan intiba u jaray inuu madaxweynu yidhi ka waran dhibaatooyinka gobollada ka jira wuxuu yidhi waa cayaarihii gobollada muqdisho lee ma imaanaya si yidhi finalku muqdisho lee maahano halkaa nala kugu imaanaya dadka dhibka haddaan laga degin barta aan joognaa nala kugu imaanaya yaan la quursan hadalka yaan dhib ma jiro la dhihin yaan laysan dhihin madaxweynuhu waa dadku waa dharagsan yah dhibaatada jidho waa ogna dadka hoosa loo fiiriyo canshuurtu halkaanu shalay wasiirku soo istaagay wuxuu yidhi qofka ugu dambeeyay ku dhacaysa waa cadaylaha waa midka dhismada ka shaqeeya waa midka gaariyoonlaha waa midka baalashlaha war dadkaasu ma qaadi karaan canshuurta mise ma qaadi karaan ma qaadi karaan waxaan u hadlaynaa waa iyaga waxaanu leenahay yaan ummadda la kicina ha loo tugo xildhibaanaa halkan soo istaagaya canshuurtaa dadku ku horma canshuur waa la qaadaa middii la qaadayay ayaa shalay wasiirku halkan ka yidhi meelay aadama naqan halkaanu shalay ka yidhi wasiirku haddaan system cusub oo tuugada looga ilaalsha keenaynaa buy ha la fiiriyo waxaanu leenahay dadka hoosa loo fiisha dan yarta wiilka cadaylaha ma qaadi karo lacag wareegta shilinku ku baalashaba in lacagu ka go-do because dukaanku ka gadanaya gabadha reeraha u shaqaysaa shilinka ay ka soo hesho ma qaadi karo dukaanka markay uga gadanaysa faaido inuu ka go-o waxaan leeyahay dadka ha loo turo dan yarta ha loo turo hoosa loo fiirsho wasiirkii wasiirkan ka horreeyey lacagtan hadda la qaado waa la qaadaa laakiin si cilmiyaysan oo dadka loogu turayo ayuu u qaadaa waxaanu leenahay hadday dowladdu la imaanayso wax qadara ha lagu daro wax yar ha lagu daro oo aan saamaynayn dan yartoo si degan ah laakiin shilinkii la qaadaba in shilin la dul saaro dan yarta ma xamili karno waxaan u gudbayaa dhibaatadu meesha ay ka jidho ugu badan waa gobolka banaadir gobolka banaadir dowladdu markay burburtay oo national maaragtay serviskii dhammaaday dadku waxay ku soo aruureen inay nafta ku maadiyaan
meelaha ha dawladda ay xogaha ku gabadaan ilaa iskaba bixin karaan guri credit waxay keeneen inay wadooyinka ka dhistaan dukaamo yaryar geesihiis wardadkii guryihii meeshii ku gaban jireen waa laga bixin warwadada geesaheedii waa laga burburiyey warbahalka la yiraa iisha kawaankii hilibka wadadkii waa laga saaray wardadkii waa laga all of them dadkaas dayarta waa ciidamada hooyadoodii aabood yaan dadka la kicin waxaa kaloo la keen kawaankii waa laga saaray midkii kaluunka xaggee dadku aadaya war xaggee dadka loo wadaa waxaa la rabaa in la isku baabo dadka dayarta ah waxaan kaloo sheegaynaa miisaaniyadda haddaan dib ugu noqdo war miisaaniyadda haddii la qaadayo canshuurta jaadku waa midaysanta xamar baa waxaa lagu wada qaadaa nairobi maa laga qaado dadka si canshuurtiisa loo midayn tan xanumaanno tan qaadkuba waa midaysanta oo jeebka bini aadanka gelaysa jeebka shaqsiga gelaysa maxaa loo miday waaye tan kale hadda lama rabo in la mideeyo waa la doonayn in la mideeyo everyday $600,000 to $500,000 ayaa qaadka laga qaadaa meel alaala meelay marta ma naqaan xataa waxaanu ognahay in xasilooni darada dalka loo isticmaalo nimanka dallaaliinta oo qaata qaadkaasu ay dalka xasilooni darro ku kiciyeen inay hub soo geliyeen baan ognay cid bini aadan oo ka hadlaysa male waxaanu ognahay oo aanu ognahay dhulkii dowladda oo bahalkii la dhihi jiray ood weyne dad baa gatay miisaaniyadda la soo martay kuma jirto bangaaniya dad baa la siiyey miisaaniyad halka boosoo bangaaniya ku yahay waa 500,000 shanta sano soo socda ciidamada naga ku filayay hanti darro dalka kama jirho yaan dadka masaakiinta lagu rafan waxaanu leenahay oo aanu leenahay walaalayaal canshuurta lacagta dalka haddii waxay soomaalida ku mahmahdaa irmaanyaro aqoon xuma irmaanyaro ka daran lacagta dadka jeebkiisa gelaysa oo aan marnaba dadka shacabka looga naxay ma qaadi karo dalka mana qaadi karo in mid kale la sii saaro bilmatalan gobolka muqdisho haddaan ka gudbo koonfur galbeed oo kale waxa muqdisho ku dhacaa halkaa shalay 30 baabuur baa taagnay isbaaro baa lacag looga rabay afgooya laleeyahay way ku bixinaysaa walaweyn mid bay ka rabtaa buuraha kaba mid bay ka rabtaa bay dhab canshuurtii saxda ahayd baa looga qaadayaa khawaarijtii waa ka sii qaadaysaa haddana wax ka hadlaya male dadkaas 3 jibaar muqdisho 10 jeer bay ka daran yihiin dadka shacabka ha loo naxo hoos ha la fiisho veedka la saarayo lacagta wareegaysa dalku ma qaadi karo mana yeeli karo mana awoodo walaalayaal guddoomiye hoos dadka ha loo fiirso yaan la noqon intaan anagu isdhagatiro dadka la kiciyo sidii kuraastii sheekh xasiina madaxa kuraasta nadaan ku fadhina iyadoo shacab ku qaadanayo yaan dadka la tusi waxaanu leenahay dadka ha loo hafleefsho ha loo naxo wasaaradda xukuumadda taya xumadeeda halkaana wasiir soo istaagaya wuxuu leeyahay mushaarkii la kororsaday yaa kordhiyay soo adigu ma aysan kordhiyay yaa keenay dhibka soo iyagu may keenin waxaanu leenahay taya xumada iyo maaragta maamul xumadaha layska daayo hoosa loo fiisho dadka shacabka 100% dalka baahiyu kama jirdo maamul xumaa ka jirda dadkana veedka ma qaadi karaan guddoomiye weliba adiga guddoomiyaha waxaanu ku leenahay ninka labaad oo dalka ta dalku badbaaduu kaa raba in la inkiro oo la yidhaahdo dadku waa beregsan yahay xaq maaha in la yidhaahdo rabsha kama may maqlaysaa feedka hay saarinina markaan hoosu dego naga daaya hadal maantay ahayeen nin baa markuu dabcayn bointka runtaa ka hadlaad feed saaraysa naga daaya nimayo waxaanu leenahay mudane guddoomiye ma qaadi kara dalku madaxa ninka labaad oo waddankaa ta waxaanu kaa codsanayna danyarta in hoos loo eego kadanyaasha naaxay oo gafanaha oo ku dul naaxayna laga qabto waxaanu guddoomiye kaa codsanayna mucaarad maaha laakiin waxaanu ognahay meesha ay ku socoto hadday ku socoto in meeshaana la kugu imaanahay baahibaa dalkii qaatil la yahay sixirbarar buu qaatil la yahay dhib baa haysta waxaanu leenahay cadaylaha haddii hadda dikaali iyo jasiire iyo doorbini canshuur la saarayo waa macquul laakiin wiilka cadaylaha baalashka markuu doonto war muxuus ninka dhagaxa ka shaqeeya 10 kii usoo hari lahay haddii la yidhaahdo midku baska ku raaci jiray ama ku qadayn jiray waa lagaa qaadayaa waxaa loo qaadana canshuuraha ilaa hadda intaan maqlayay guud ahaan qof kasta wuxuu leeyahay waa sax waana wax dowladnimo ku dhisan tahay
مرك وح بلنا لغة دور هكاس ما درنايو لكن وحن دريني أكليه إن مرك قاركود فهم كل أنا فهم كان كقل ويفهم كل يستوي أما أسعار فيها كان فرد قاركود إن أنا كوكا بيوانان ترنو سيدو كلا هل كان فرينا إن كوكا بدرينو والمجتمع مغاشينينو والدرس وعشر ما هذا عدد كي أيام واحد إنه إنه يمامو حدي إنه إنه فرين خلا بدرنو وحي فرين كاسو سامين كرتا ومدن إنه وشير وحان فدي مدلوه على مدل وكذا اللي يوزيك النار يده الحكومة ده إن وزارة المالية هدى قارتي إن أي بحصه مشاراتك شقارها إذا مرة أي كم يجين قولها شرفت على الناس الفنية تاسو وحاول وح لا بغاديه أهر مرة يقول أي حكومة بقودهان يقارهان وزارة الشغالة صنوه قابل صنو أي قراتي ورباهم إلين بغادهم بين عكرة حدية ندبوا يوم نقنه عشورها نجيح السومرين وندبوا أغنو إن استوشي من مريلة إن الله ناي وحن حسوس صنع أيضو سبحي سلاكيل كتر سن وزارة المالية دي انتهي دي كدة مقدشة تغار بعض الوصف وقره العروس كبيتر الدولار العصو مالي إسلام مركز اللقيرية سبحي لكل لغب العبو وخصل دولي يهشلون ودولي دولي الله إسن ترين ما أنت أسوح اللي قبت الشغال ما أنت أسوح وقرين ترين ما أنت روحي نمر إلى الآن كيف كرمو VAT وعشورتا هو كوة تريسة مواردك وحي سري أنا كونسيومك وحالي رادي فريما حوالا إلى خردان وماشك بحيوة مغلوي وأه VAT إذا قنع سنة الله ساري قنع ستة VAT لما ساري VAT إذا وحب هي مواردك كونسيومك وحي سري أياب هي تاس رفتي هذا وح ما أهم إلا أنه وحالة ساري وهم يمكن بالأخبار السارة لكن وح قانونة ومدامة وقفك هدود هو ها كل شهر عبو أنا شاتي يسره وحياري يرير أو سنتيمادة إكذا سؤال يوم أبيجي يهر مركي أمديني لي يا عشوري الدكة يا هذي أنا إنه دنا هنا يدل من هذا كل سنة وحوى دك بقى وح بنقولي يا دك إحنا فاضيين هاي دك وح بنقولي أنا كده الحين كم يقول سابتو أصله وهم كي تجنا بهاي بتشلي وكرها الجلين أو هي دبعتها وكين وحرا مركي الزرير تاني في السنة هذا لو يجي مركي إكها معوان حال يراد أرينها تاني وأنا فلانتينا في عمتهاي وحال إرادة هذا وزير يدوى منوفي مالك استبدونك وحنك عصانينا الجنديال أدد إلا كيانا قولها وزير يدي حفظي من بيارك يا الناس وحتقل إني وشي قولها دحسا الواركو تامر كحاجة يبدو إن يبدوني إن حلواني دي ورينا وكذا واجيا بل كان أنا يعني شغلو عن شورتو كلاما لهم هبل يهبل كلاما لهم عن شورك استقو قفل يقاذا وأنا كنت أعلاه دعانت الدولد وأنا إلي قشاء خزنيد الدولد إني قشاء القربة وحاب ذلك أن مغالية لسود الشيء مالون والبا شنكم يسدوه بقول ومردوف أوشاد هالسوق ليه على مردوف هالغاق هذا أفر دولار بالغاق هذا أفر تاس دولار بالغاق هذا لكن لو قلت على مردوف لحداً يسد حكومة دولار بالنقون إسا وعكتها سود بيلي يصوب هذا مالون والبا يصوب هذا كما دعوه خاصه دوله كما دعوه واشعلان لامان في وزير المالية جتشوه ومغلاه العقدها سي كما دعوه خاصه دوله كما دعوه شارب بس شخصيات ليهن يكو دعوه العقدها سي معهن ومقدشه وكليه وح آذي قبلة بحق وح آذي هيد الشبال وح آذي محل ساود وست شافك صوبحي عن شورتيس وحا الوقاذة ميريبا الوقاذة وحانا قادة الشخصيات باقاذة لا أجي هاي كاركود قلها كفريان يا قاضي إن مركب مالين إلهي كيانو أنه يوين أن كهذلنو عن شور بعض الغير قاضينا العقد ملايين داري لبي إلا باتن مليون أو دولار بسنة كي نقونسا شقالها دود بربي بحسا محال ليرا هدا العقد بحسا مشاركو دا بحسا العقدها سنما سويديين شابك أيقشو يناشي آدو يوح ذلك اللي وقفت مقشا سيستم كي دود مصومرتا oo magta matagta bangiyada matagta lacagtaasu masuqof jeerkiisa ku dhamaato wiil gudoomiyuhu waxay baahan tahay waxaan codsan lahaa in arintaas waa soo laabatay
xildhibaano badan baa ka hadleen waxaan jeclaan lahaa in si gaar ah loo raadiyo haddii ay tahay maxaa la yidhaahdaa meel uga bisbaaraan dhigto waxay noqonaysaa culays oo aan oo dhib badan hooyo ilmo caruur ah oo agoon ah oo aabahood uu shabaab dilay oo maalintaas oo dhan ka raadinaysa $10 ama $15 oo uga bixiso wiilkeeda maxaa la yidhaahdaa iskool uga bixiso ama ay gabadheeda iskool uga bixiso ugu dab ordaysa yaa laga qaadaa oo si meeldeeda xoog laga soo qaadaa waxaa la saarayaa qof ganacsadaha markii la qaado wuxuu saarayaa isaguna maxaa la yidhaahdaa qof kaleeto laga sii gadi u saaraya waxaa ficnaan lahayd inuu dalkayeedu wax dowad baa ka jirta nidaam baa ka jirta lacagahaasina lacago qarsoodi ah maahan waa lacago la ogyahay meelaha ay tagaan iyo cidda ay aadaan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo meelaha ay maraan waa jeclaan lahay in wasaaradda maaliyaddu ay lacagahaasi meel ku sheegaan taanka intaa u gudbo nimee jaabira gadaashay taagan saacad yahay midan ugu doonay waxaan rabaa aad aan u faraxsanahay inaad maxaa la yidhaahdaa aad waqti badan siiso inaad dhegaysato golaha dhegaysato waxaan rabaa midan ugu doonay inaan teeshigaaga ku soo jeediyo inaad fiirisid akhrisid qodobka 28-aad faqrada 5-aad xarafka h ama h inaad akhrisid aadan u jeclaan lahaa sababtoo ah adigana kuuma fiicna annagana sax nooma aha inaad baarlamaanka hogaamisid subax hore ayagoo aad u buuxo duurkiina uu noqdo meel faaruqa noqdo waxaan isi leeyahay waa arrinaa u baahan in maxaa la yidhaahdaa guddoomiyuhu aad haddii ilaahayd maa dib aad u fiirisid